أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصوبتهاي مع السند رحيم رئيس الوزارة حكومة فدرالك الصومالية وزير دولة فدرالك دوميها قدقة دور الشدة فيد وفديق بلارن أو لصعد رئيس الوزراء نعيد سكر الدول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت أو أكتوبر تهي سدح مالين أحد أه وحاشرف وين نوع أه وفدي بلارن أو هجامين أيو رئيس الوزراء دولة فدرالك الصومالية إنه نقص بغضه عاصمة دولة جبلات كونفور قلبيت كنت ضدك ريبراو ضدك ري كونفور قلبيت ما أنت وحي قطعي مالين مهمة وشعورته عن القياس كريم إما شاه رئيس الوزراء ومدة سوء سعوتي إنو إمادة كورمير كيسة أي كمي دهيد وجيدة ده سعود كرئيس الوزارة وحيط هاي أسا إدين شيء قدونه لكن سوادر درقلينتا شيسكي دورشوين ك مداشا قران كلوه الشيي 17 سبتمبر 27 ماي إن لدقن قليو لانا بلابة دورشوين ك سيدي أقول لك صح بدن الله بلابو كورميركي وهرى وسمي غوبيه هرى حرمها دولة جبلادية دن يا هذا وحي بلاو كتاي تن كورميركي اللباد حرمه اللباد اللو استيجي إن دور شوين كي كبلاو دان يا هذانا سي مركي هرى وأن نصيب وجهلنا حرمتي هرى مركو رئيس الوزراء نقد كورميركي سوهرى إنه بيدبك كبلاو يا هذا وحنا نسيبه هالني ونقوم هالعلنين رئيس الوزراء إن هذانا حرمتي لبعض دور الشدة كورميركي لبعض وكو هذا وقبل لابو أسوق كل مرة دانو إن كستوا إن جوه الرئيس يقربهري هذانا لكن وحي هاي أرنتي بوشيسين لكن هذا أجندة هالوص عدو دور الشدة أنا يعني نمبر وان هان أميسن هاي مودنا رئيس الوزراء aadan ugu faraxsanahay imaashahaada soo dhawow koonfur galbeed ku soo dhawow magaalada madaxdi koonfur galbeed ku soo dhawow meel laga yaqaano aad lagaaga jecel yahay ku soo dhawow wax badan laga sugaayay wax laalay wixii amaweer iyo amar iyo wixii talo ahood nasiisan fulinayna waxaanu ku diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada waxa ku diyaarsan oo kaaga mahadcelinayna inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aad soo gaarsiisay sharaf ay noo tahay baahideedana ay taalay waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimadda oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah ayadana waad booqan doontaa waad arki doontaa insha Allahu ta'ala waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid mar labaad iyo mar saddexaad aniga oo ku hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba soo dhawow Koonfur Galbeed ku soo dhawow caasimadda ku soo dhawow aad iyo aad u mahadsan tahay asalaamu calaykum waxaa ka qabsamay xafiiska Prime Ministerka shir muhiim ah oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen qaarna hadda la gudagelayo waxaan ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyaga oo isla markaana ah gudoomiyaasha gudiga amniga ee doorashooyinka qaranka shirkaas waxaa aad looga lufaguray oo barnaamijku ku bogaadiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga
doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa kasoo qayb galay UN-ka, booliiska u qaabilsan doorashooyinka, iyo amisoo booliiskoodana waa naga soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaar garoobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahi oo jira oo hadda u baahan yihiin, iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay, haddaanu nahay booliiska, laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, la iskuna waafaqay 7/20 May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugu lahaa hay-adaheedu kala duwan, oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa. Meel fiican bayna haddana noo maraysaa. Waxaa la marayaa marxalad, wejigii koowaadna waa dhammaaday. Wejiga labaad ee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan, oo muxuu ahaa musharaxiintu inta ay ka cuslaan doonaan, waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyaashooda, oo aanu ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhameeyo qaybaha harayna. Intaasaana nagu kula dardaarmay, annaan kula sii dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. fadlan haddii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida meediya ee ku aadan khilaafka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha wakhti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo, waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo keliya. Mar haddii ay ka bataan, way nagu adag tahay inaan qaadanno. Ku bilow calan sida meediya, magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida meediya. Inta aan ka gaarno mar kasta waan soo daynaynaa, inta aan soo dayninne waxaan isku dayaynaa in mar kale aan ku soo qaadanno barnaamijyadeena. Aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha ku tixan calan sida meediya, fadlan nala joog. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.